ama waxa weeye dumarka dumaro haddaad rabtaan raggiinnu inay idin jeclaadaan ood agtooda qiimo ka yeelataan ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa oo waxyaabaha qaar dumarku sameeyaan iska ilaaliya saw ninku ugu xaggeeda usoo fiiriyo ama xagga usoo aado oo ay dumarka uga soo leexsato waxaa loo tegayaa waxa weeye shayaadiin markaasa waxaa la odhanayaa sheekhow ii soo leexi ninka haye markaasuu ninkii dhibaatoonayaa iyaduna way ku ciqaamudan asaguna waxaa weeye waa ku dhibaatoon marka waxaad tahadad rabto ninku inuu ku jeclaado ilaahay subxaana wa tacaala uga cabso oo rabbi casa wajalla waxau dhahayaa waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusra axadka ilaahay ka baqaa rabbi wuxuu yeelay amarkiisa mid fudud marka aad rabto ninka inuu ku jeclaado marka ugu horraysa ilaahay jalla wacala raalli geli oo warka ilaahay maqal haye midda labaadse ninkaagu waxa weeye waa dharkaaga waa quruxdaada waa inaad ninkaa qurxido ilaalido sirsa ilaalido oo aadan gabdhaha asaaga uga sheekayn oo ilaahay jalla wacala waxau dhahayaa hunna libaasu lakum wa antum libaasu lahunna adigkuna ragow haweenka waxaa u tihiin dhar ayaguna wax idin yihiin dhar sidaa waxaad ogaataa marka ninkaagu waa sharaftaadii ilaali hadduu qurxoonaado adaba ugu ammaanayaa hadduu si noqdona waxaa la odhanayaa tii uu qaba weeyaan tii uu qaba waxma siino marka ragga idin qaba dhaqaalaysta yacnii wanaajiya ila axadka marka aad wanaajido isaguna waa ku wanaajinayaa oo waxuu rasuulka sala allahu alay slam dhahayaa man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uu war axadka abaal idiin gala ha loo abaalgudo marka ay gabadha wanaag kuu gasho ninku waa fahmayaa marka ay wanaajido oo ay gabadha u ixtiraamto asaguna waa ixtiraamayaa haye ta saddexaadse waxay noqon gabadhu ninkeeda markay isku qurxido oy mar walba nadarkeeda qurxido oy gurgeeda qurxido oy gogasha ugu imaanaya qurxido ninku waa jeclaanaya haweenta fiican oo qiimaha leh waxuu rasuulka sala allahu alay slam ku sheegay marka ninkeeda u fiiriyo idaa nadar ilayha saradhu wa idaa amaraha adaacadhu haye haweenta markuu ninkeeda u fiiriyo farax gelida haye gurgeeda qurxoon yahay ilmeeda qurxoon yihiin jismigeeda nunuurayo iftiimayo haye laakiin mid waxa weeye dambas leh oo korkeedii waxa baaliyaysan yahay hadduu fiiriyo hadha ubeg ma ubegayo mid kale ka raadsanayaaba marka ninkaa isku qurxi quruxda bannaan ee haweenka loo ogolaya isku qurxi gurgaaga qurxso oo ninkaaga waxaad isku dayraasaad ku soo jiidan lahayd markau ninkeedu fiiriyo farax gelida markau addeecana waxa weeye war maqasha laakiin maadaan kaa yeelaya iyo maada aabay ah iyo waxyaaba noocaasa waxay dhalay gurigina waxa weeyaan burburo ninkuna og yidhaa tano khayr ma lahan marka waxaa qiimuhu ku dhalan karaa oo ninkaagu qiimo agtiisa uga yeelan kartaa markii aad waxa weeye oo ku fiiriyo farax gelido markuu ku fiiriyo cajiib aad u noqoto mid waxa weeye tii hore aan ahaynba